Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabteyda soo dhawaada. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Soo dhawaada sahabta. In casharkeena ayaa weli noo socda unitki koowaad oo ku jirna qaybta J. J ama Z waa qaybta ugu dambeysa buugga. Saddex qayb oo A iyo B iyo C uga kooban yahay buugga, macnaha unit kasta. Soo marka casharkaana maanta qaadan rabno insha Allah marka kan erayadan gadaal ugu soo laaban doonaa markii aan grammarka soo fahanno insha Allah erayadan soo laabanayna marka si fiican u fahmayna marka kan insha Allah ku soo laabanayna qaybtan grammarka baranayna grammarkan markaan fahanno aan kaas fahmayna insha Allah marka grammarka waxaa la dhahaa dil bil gizi waa grammarka qaybta oo grammarka ah soo marka maanta waxaan baranayno waa erayadan aan baranayna maanta waa bu shu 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 oo saddexdaan baranayna marka english ahaanteed waa kanaha marka bu waa dis oo kale dis kan wixii kuu dhow markaad tilmaamaysid kan waa bu shu waa dat shu waa dat kaas mid wax xooga ka dheer micnaha sida sawiradan hadda idinkaga muuqata mid xooga ka dheer dat aa loo isticmaala soo marka shu waaye oda marka englishka ma laha waa wax aad kaaga sii fog englishka kuma jirto odan wax aad kaaga sii fog micnaha shay kuu dhow shay micnaha cabaar kuu jira distant yar kuu jira iyo shay kaasi dheer marka kan ugu dheer oo aa la dhahaa soo marka englishka ma laha lakin this waa bu datna waa shu soo ayaga labadu hadda waxay iskaga adeegsanayaan oo iyo shu dat camalkaas soo marka iyo waxaan baranaynaa maanta waxaan baranaynaa bu shu oo kim ne shantaasa maanta baranayna insha allah marka kim waa kuma hu english hu kim waa kuma ke kuma qof aa loo isticmaalaa meelaan dadka loo isticmaalaa ne waa kanaha what maxay waa maxay kaas waa maxay kan waa maxay kan waa maxay ana sheeyashaas what's this meesha aan ka dhahan what's this what's that camal marka waxaa isticmaalayna bune shune one waa kaasaa marka insha allah marka waan baranaynaa marka waa kuwan exambladooda waa bejka 14 bejka oo yes 15aad sorry bejka 15aad marka maanta qaybahan koraan baranaynaa insha allah marka bu aan ka bilaabanaa bu maza kan waa miss yakin marka maxaa ladhaha wax dhow yakin marka miss dhow oo micnaha shay kuu dhow waa tilmaamaysaa bu kalin bumeza buklim kan waa qalin kan waa miis bu silinge kan waa rulo waxaa dhihi kartaa raabad wax lagu tirtirto tirtiraha soo marka bu maza waa miis kan wuu ku dhow yahay sida sawirka tilmaamaya waa yakin shu maza waa miis xoogaa sii dheer marka usak wax kaa fogaalaa usak marka bu maza shu sorry shu maza kaasi waa miis micnaha waa xoogaa ka dhiraya dat amala adeegsanaysaa buskeda soo marka kaas waa miss kaa dheer marka miss aad kaaga fog marka oo ayaga dhanka sii wada fog micnaha wax aad kaaga dheer markaa tilmaamaysid oo maza jok uzak aad u kaaga fiic minaha jok waa aad jok uzak aad u kan usaag oo ahaa wax kaa dheer jok uzak aad u kaaga dheer yaa soo saddexda usaas loo kada adeegsadaa micnaha markii shayaasha lagu tilmaamayo waa this iyo that soo marka bu maza waa wax oo kaa dheer oo kaa kuu dhow sorry yakin waa wax dhow shu maza usaak xoogaa u kaa dheer yahay oo maza jok usaak aad u kaaga fog yahay marka waxaa u imaanaynaa kim iyo ne waxaa u imaanaynaa kim oo ah hu ama kuma qof kee ne oo wat maxay ah marka meeshaan oo kale hadda waxaa ku taala armaajo qaanadaa ujeednaa soo marka bu ne bune dir waa dhihi kartaa bune dir ama bune waa kusoo gaabsan kartaa bune waa maxay kan bune wastiis ama waa maxay kan bune marka bune dir waa sax hadaa ne dir hadaa ku dirtana waa sax haddii aa kareebtinaid soo keedhi malaha soo bune dir inta waa dhihi kartaa marka waxaa lagu dhahayaa kani waxaan rabaa inaa dhaho kan waa armaajo wastiis disis ana dhahaa rabaa waa kabod camal oo armaajo soo marka bune bunedir inta waa dhihi kartaa bu dulab tan waa armaajo dulab waxaa la dhahaa armaajo ama cabod englishka umalaynaya marka bu dulab tir waa dhihi kartaa iyadana haddii markii hadii lagugu weydiiyo bune dir hadii lagu dhaho bu dulab tir ama bu dulab waa sax inta waa dhihi kartaa soo bu dulab
بودو لابتر ما حبراكت كلوكل شو انا واس تعمار كرتا ونك تي كرتا لو دو بويتس كراك من انا واسح سو مركا قفكا او معنى قفكا وا وا كما سو بوكيم بوكيم در بوكيم كاني وا كما قفكا وا قفكا هوز ديس بكوز ما دي كان نقو ان ان واس ديس قف ما وا عليك سنكار نا انجليش سو مها مركا اما وا محاي كان ما دي كان مركا كاني وا كما ina dhahan marka booking booking dir waa sahlabadaba kani waa qofke kani waa kuma macnaha qofa u jeeda qofkaas waxa rabta inaa ogaato macaadda ama macallina meeshuu degan yahay ma qof cusub ah marka qofa weydiinaysa kani waa maxay soo marka sidaasaa lagugu sheegaya marka kanaha marka maxaa lahay booking booking dir kani waa kuma kani waa who's this amal marka bu oretman kan waa macalin bu kan oretman oretman waa macalin oretman dir waa dhigi kartaa waa macalin labada waa sax waa la adeegsan karaa marka halkan waxaa uga gudbaynaa bu iyo shu iyo o iyo bukim waa uga gudbaynaa iyo bune waa baranay intaba soomaaliya intaan imaanku qorma baranay marka hoos aa imaanaynaa marka su-aalahan idinka rabaa inaa kasoo shaqaysiin waa su-aal intaan oo kale hadda kor ku qoran kan waa guri kan waa gabar kan waa flower kan waa ciyaartooy waa qof saa ujeedin kan waa geed kan waa maxaan dhahaa doctor kanna waa kursi marka waxaa laga rabaa meesha su-aalaha adinka aad kaga tagaa insha allah gadaal kusoo shaqayn doono lakin hadda waxaa rabaa inaad try garaysiin su-aalahan aad isku daydiin micnaha kan ma buki miyaa la dhahayaa bune miyaa la dhahayaa micnaha su-aal meesha waa su-aal marka inaad dhahda kan waa maxay kan waa waxaas guriga ev aa la dhahaa marka ev hoosaa ku tusi doonaa insha allah marka gabdhahana kiss aa ladhaha kiss waa gabar kiss soo marka flowerna horaa usoo qaadanay geed baan soo baranay cashirada horaa usoo qaadanay soo waxaan ku cusu meeshan kanaa umaleynaya sandaali ama ku jira umaleynaya kursiga soo marka waxaan rabaa inaa dhahdo kani waa maxay mise kani waa kuma miyaa ladhaha hadda guriga mal dhahaya qof maan suba gabadha tani waa maxay mal dhihi karo tani waa qofke inaa dhahnaaran marka maxaa meeshan gelaya mara kan bune waa laga rabaa bune sida armaajada oo kale bune dir bune waa dhigi kartaa bu f camal waa guri marka halka xaba su-aal ahaan example ahaan idka sina misaal ahaan soo kana inaad su-aalahaana raba su-aal iyo jawaab sidaan oo kale waa sidaan oo kale su-aal jawaab inaad gelisiin kii qof ah kii guri ah waxaa loo adeegsanaa waa inay sheegay bune waa wixii aan naf lahayn wixii naf laho bune aadan ah kim aa loo adeegsadaa bu kim sida macalinkaan oo kaleeto soo marka idinka lin karabaa su-aal jawaab su-aal jawaab hoos kusoo qora haddaa fahanteen insha allah meesha hoose commentiga igu soo reeba qofkii fahmaayo soo qoro insha allah iyadoo ka jawaabayna waa inii soo qorayaa no problem marka isku sii daya sii tragraya kuwaana marka imaanayna ayakana waa ereyo kadib meeshan waxaa looga bixinayaa wixii kim ah oo qof ah iyo wixii oo buni ah oo naf aan lahayn kim marka sida ereyada micnaa meeshan labadaana waa isku mid kan iyo kanna waa isku mid nee marka waa baranaya insha allah wixii geli doona marka ashadagi kelimilaar kelimadan hoos ku yaala oygun bushloklara micnaha meesha ku haboon oo banaan yar lastrelin aan ku buuxino meeshii ku haboon marka kan intuu ku haboon yahay mase kanuu ku haboon yahay idinka lidka rabaa marka labadaanaa lidka rabaa kan iyo kan waa wax meesha yaala marka intaan bokiska wax meesha lagu qoro afarta bokis maadaama ay eryada badan yihiin oo kaleeto sasaa lagu qoray soo marka waxaan ka bilaabaynaa micnahooda eryada dhawaaqooda boliis boliis waa booliiskan caadiga askarta booliiska magaalada ka shaqeysa boliis boliis aa logu dhawaaqaa kush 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 waa shimbir bad ama shimbir kush bostaji bostaji waxaa la dhahaa qofka ninka boostada ka shaqeeya oo xaafadaha boostada geggeeyo qofka boostada ka shaqeynaya boosta waa boostada caadiga marka boostaji haddii lagu daro waa qofkii boostada qofka boostada ka shaqeynaya oo boostada geggeeya ama xafiiska ha fadhiyo boostaji qofkaasaa la dhahaa ninka boostada oo kaleeto gabadha boostada oo kale marka boostaji aa la dhahaa janta janta waa boorso horaa usoo qaadana janta waa boorso boorsada la qaato wax lagu rido garabka waxyaabahaas sharkiji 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 waxaa la dhahaa qofka heesaaga oo singar ingishka dhaho oo heesaaga ah haldhahaa sharkiji sharkiji waa singer ama waa heesaay qofka heesaaga ah heesta sharki aa ladhahaa bis jidan hadaa aragtid waa person qofa raacsan marka sharki keliya ala heesta sharki idaanay ku egta marka sharkiji
شركتي هذا أرتد وحزة سينجر بن تيري بن تيري بن تيري بن تيري وحالة دها محالة دها داقدة دريشدة داقدة ويندوغا منا داقدة أما دريشدة قفصدو يقانو بن تيري الله بن تيري بن تيري بن تيري كوبيك كوبيك وإيجا كوبيك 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 وإي أما دوك كابي كابي والباب كدور الباب كغرقة يريد غرقة الباب كالحرطة هاي حالة دها أما دور إنجليش كده هو كابي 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 هل دها كابي مركة كدي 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 وحالة دها كات أما يانيورتا بصدى أوبسيدو يعان بصدى يانيورتا كات إنجليش كات هل دها مركة كدي واي أفتر كيكا كدي كدي F waa guriga house. So marka hadduu inta haddii garan weysid waa sawirkan oo kale kan waa guri sama. Bune marka lagu dhaho bu F waa laga rabaa bune bu F marka waa kan ha guri. So hadduu taa ku wareerinina. F waa guri. F waa lagu dhaho F. Öğretmen macalin oo soo aragnay. Öğretmen. Öğretmen macalin. Avukat. Avukat. Avukat waa lawyer ama قرين أف سومالي قرين لها جعلها قرين أما لوير كوحالة لها أفوكاد وضطك أدوه غفكي دنبلي يغفك دنبلي هين غفك أدوه ولوير كا أما قرين كا حالة أفوكاد أفوكاد تليفون وتليفون كعادي تليفون تليفون بالجزيار بالجزيار هو رأسه قادنا أريقا ما كمبيوتر كا لابتوب كا أما كمبيوتر كا حالة لها بالجزيار بالجزيار بال بي سيار بالجزيار دفتر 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 وحنا ده اكسس بوكا بوكا وحنا وقر طعشر كا وبلينكا وصو حنا وقر نعسو كده نسكا كلا وتكس بوكا وحنا ده كتاب وصو قادنا شلا صو قادنا ملينا كتاب لها اكسس بوكا مكان وحنا وقر طنا دفتر على دفتر دفتر اوتوبوس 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 و باسكا gaari kala raac magaalada ka dhex shaqeeya caasi bus office loo yaqaan ee matatu kuwaas la dhaha autobus autobus garson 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 waa waiter ka ama qofka maqaayadaha ka shaqeeya cunta dadka u geeyay waiter kala dhaho ayaa garson la dhaha garson chai chai waa tea ama shaah chai ayaa lagu yaqaan chai muhandis muhandis waxa la dhaha مهندس وحده دها انجينير قفك انجينير كا اه غريا دي سو واحد سو حاجه جيود نقصدها سميه وحباس وغريا دي سو قله او انجينيرينكا انجينير وا مهندس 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 مو مهندس على مهندس هم شري هم شري هم شري هم شري وا ناس اما نارس ناس كا قفك او كلكالي كلكالي سو كلكالي هم شرع الله قال قال سو امك قال يا الناس قفسوا يا قانون وهم شرع هم شرع marka eriyadan micnadu waa inii sheegay soo waxa la raba ki kim ah kim maxaa galay wixii dad ah bis wixii oo geedo iyo jinni waxa dhama galay wixii dad ah intay galay wixii aan dad ahayn oo maxaa la dhahaa sida xayawaanad oo kale geedo oo kale to waxyaabaas shaax oo kale muxuu intay galayaan nee ay galayaan yaanyurta lama dhihi karo bukim lama dhihi karo yaanyur bune ala marka soo wixii oo xayawaan ah ahayn oo wixii dad ah waxay galayaan kim wixii dad ah oo sida muhandis oretman avokad sarkichi bolis waxaa sida intay galayaan hemshire garson waa kim samaha waa qof wixii ef iyo daftar en bune leh ku xareynaysaa نالا وحاسين صو بحربا ايغان انتان اينا كسو شقيسين اقلسي معنهم واني شاقي كيمو حالو عدك سدا وادتك واني شاقي نانا شاياش حالو عدك سدا صو واسد انجلش كو قل ات او قلت وحيابا ات لو عدك سدا قلتو صو اينا سوها بيسينا ان شاء الله عند كسو قايا ان كان وانت كو قدرايا سي او مركا سوالا عبانو عن كليا او سمينا محالا دها عمو تقخدها ديرانا يعني قابسك ديرانا سي او فهنتين تاكل ريب حالقيا ودوتين اكوريرتين سو مركا هلا يركوا إن كوانت كوكو ترايا
no problem دي ملها أمرك انت سوكو أكين انا قيبتان كالي انا فيديو لبعضان كدقا ان شاء الله فيديو لبعضان كدقا ان انت قادة انكو ديران 20 ملاها سي كارا يا مرابو وكما سنتين داو شدينا فضلا بدان غو شبتا سبسكرايب اسحاب دي او افتركي غا حيساني سلاسي شاكراي لايك كومنت تانا ليش وقتي شير سيدو كالاتو ان شاء الله احنا لايك تي كومنت غي او فريو فسادت غا مها ابتدت كالو فرو ادو ما سنتين داو شدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كروس.